تنكله هل مسورو بيش هل كان كهالله محيطاي دقال باس عدد دلك دقال كجرا فأوصو نقن دونا باند إيه أنكت أيوة يقول دم بين دوران هذا الله عن شيء دون دلك دقال كجرا سراكيل أدين كان يكهر مرة وحان وضعنا ودرجو درجوينا وضعنا عيدا بان لو دي عيدا نان دقال باس عدد واد أبتين عدو والله دقال مايا ayadoo ay sida tahay anaga inaan tanbada baasha suuq iska galno iska wareegno oo shaqada nagu la ogaa aanan joogin oo ciidamada nalo dhiibe aanan gacanta ku haynin saraakiil ay taas masuurowis taasna hal la ogaa shaqada nagu la ogaa waa inaan qabanna waa la weydiin karaa ciidan aan la dhihi ka doona dhihi karaa keena askar ma ahayn maan dhahayna yaa waa kuma jirta maash taasna hal la ogaado inaan dagaalka ka qayb qaadano amni ka qayb qaadano waa wixii naloo qoray afarta ciidanaan ka midna ciidamadeena maanta dagaal ay ku jiraan nin walba wuu xusuusno wiilii gabarba xusuusno tan intaan dhigno maxaa kaloon ka hadlayaa saraakiisha fadhiyada aan ka hadlayaa oo aan bilowno ku ballannay adduunyada dhanba gaalay islaam xashiis mamnuuc buu ka yahay war annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oo wadada la taagannahay calaq yaa ciidan waayana nala leeyahay canshuurtii ummadda soomaaliyeed laga qaaday yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiyay nyaanyada laga qaaday in inta mishaar lagaaga dhigay ciidanna aad noqotid waa fahamteena umalayna calaqna aad cabtid amarna aadan qaadan oo xashiishaysta aad noqotid ciidankan aad ka mid noqotana ma suurowaysa taasna waa dhaafid looma fadhiyo in la helo laba beri gudaheeda sodon iyo laba qof oo xashiishaysta ha rusqayn aniga gacantaydan ku feermay iridaa laga saaro fadhiyada dhiman oo alkulistihii aan keenin oo in ku dhiman war ilaahay aan in ku dhaariyay waddanka aanan qayaanina keena keena waan ruqsaynayna waxaan rabnaa ilaahay umay boqol askari noo soo harta boqol askari oo nadiif aan rabnaa oo sharaf lahaan rabnaa oo sharaftii ciidanka muujinaysaan rabnaa waxa gabdhahan inta ay ka akhrinayaan niman muujinayaanaan rabnaa yaa ninaan intaasba ogey askari inuu noo noqdo ma rabno inta aan joogno berita qof kalaa imaan doona intaan maanta joogno aan wax toosino tana ballan ku yahay yaa sharagu kan waa ogoli laakiin timahan yaa dalku wax badan soo maray kuwaan lama ogolo gabadhi tan ku jeclaatana meel cidlaha jeclaatee waxba ma haysan isku xisaabta taasi waa tii timah tan askariga askarinimada calaqaad cabtay shaqadii aad diiday amaraad diiday waa lagu rusqay naagaa qabtaa ilmaan kuu joog yaa islaamtaada ogow islaam bay daris la tahay la degan tahay oo askari qabo asluubta maqaayada yarta ahayd markay soo dhacdo nin walba taleefankiis ay ku soo dhacdo oo islaanta dariskaaga ah yaa intay labadeedii boqol usoo dhacdo ay suuqa la aado ay ma garanaysa soo adeeganaysa taadana ay meesha fadhida dhibka adaa keenay ku xisaabtan adaa keenay dhib oo waxay suuq la aadaba aynahayn waxaad iskala hor imaanaysaan adigii iyo ilmihii iyo ayadii habaaraad iskala hor imaanaysaan yaa tanna ku xisaabtanoo ka fekeri waa alkuliista ninkaan la hadlaay waa ninkii timaha lahaa oo ninkaan la hadlaay ya waxaas waaye waxaan kala hadlayna macna aan ilmahaaga iyo naagtaada ku habaarin labada boqol ilaali adna sharaftaada ilaali dowladnimada iyo nidaamka ciidankana ilaali askari fiican oo labisan oo dareeskii loogu talagalay ku labisan oo muuqda ummadda markay aragto nooc kastaba ha ahaad asluub walaa ciidan walaa militari walaa boliis markay arkaan dadku waa ku farxayaan oon dhibaataynaynino duqdi waddada goynaysa tartiib goysiinayo eedda inta mar maxaa loo baahan yahay shacabku waxay ku farxayaan inaan qabanno
وحجارة وحجود تاسو وانا قال طبعا سيدا كلو فرحة هذه ايضا كلو قلنا حد بعد تدري ذي لا ور ايضا لما لسيدا ما اقبله ادنا شرف كوما برين فجارة كلا تجي سواء اسلوب تاهي مال كلا الوجينة قرن كوجين دونا ور كان انت كي بدال بولي انت يجارو جار تاي جران كان يباو اما وحلو جبرو وحدين بدن معها اما معلمين توا تاجن تاي هو كلا وكيل دونا قران كسب حسيري جمر كل عيمو يا جوجا دمش تدك جوجا وده سر كيسان كوا أيجا وحق برين أسكري جمر كسر كال كام كهلاينا أسكري جنا سراكيش الله كتبه إني جوب تكينا جوب تاني كينا وحبران كل الجنادان لوش تاس وامداس سر كال باجرة أصلي إنه أيضا كهلونين وصمي وأسلوب تكمله وعن كبر لقاضي فدي فدي على وجوه فيلنا معنا كوه كست الصبح هل كان صوب الشوب الله قط على جلي إن استريشون كي تعبر كي مران قرش سراكيش وسميس كوه كست وهو معنا يعني كاسجع وحبو آخرنا وإنه قاطع وحبر شلون وأورال يبراتك قف أورال لو الغبرة براتك أنا الغبرة الله ما تبغى لسوق كادرة تنا عن أجان إذن كواحد قرأ ده وحل ديسي إلى أسكرته إذن كأسلوبته هذا إذن لم يكن صار ده باشا أسلوبتي أو لسان يعني كان ربان.